shaqadaan qaban jirna day and night aan shaqaynaa habeen iyo maalin aan shaqaynaa saxaafadda Soomaaliya waxa ay soo martay heerar kala duwan waxaana jira dad taariikh iyo sooyaal ku laha u saldhigida mihnada saxaafadda oo heer sare ka gaaray Ciise Faarax Maxamed waxa uu ka mid yahay dadka muddo dheer ku dhex jiray saxaafadda waana waayo arag saxaafadeed waana qoraa wax ka qora sheekooyinka iyo taariikhyada kala duwan ee ka dhaca dalka waxaana hadda ka mid yahay dadku wax ku qora wargeyska dalka oo hore loo yaqiinay xidigtii October xilligii ay jirtay dawladdi dhexe ee dalka xidigtii October aan leeyahay laakiin inta markaan imid aan ku soo wareegnay waa markaan wargeyska dalka aan u bixinay in aan asan degreen markaas waxaan ku shaqaynay madbaca lahayn qayb oo gudiga oo shaqaalaha oo mushaarka bixisa iyo qayb wargeyska ah hadda waa arkay oo ugu soo saaray qaybtaas aan ka mid ahayn aniga أنا واحد بس قارن أنا هاي أحمد ديني اللي قاعد هذا توبي كل إنسان من وحوا ها أنا كل حاجة ساعة نقول شيء الله الله حبيس وارد إنسان عبد إدريس وارد إنسان قرار هذا أنا كله يعني قرار وش عن كل جنبه وارد هلي من هذا ماي ماشى عن غيرك من ماهنا قرار وش عن أي كل جنبه أو شيء كم نقطة أو تاريخ نقطة وحياة سنة ما كل جنبه تذكر أنا أنت تبى بري سنتح أكبر وخطر سنة وارد مسي الجيش قروا كل شيء جنبه buruban ku soo saarjin aanan leader u ahay aanan isoo marsii jiray waa tafsiir jiray saasu ku bixi jiray allah u naxariisay maxaa uu saabay asaga hubo nafsuhu habeen kan uu ima jiray wana control jiray wana kulmar jiray wana kulmar jiray waxa waa wargeyska aad ayaa interest u ahay waxa waa wala daneenaya qas loo bax la diiday burbur ku jiray waxa aan ogtahay wargeyska dalka aan u qabano dalka aan u qabano ayaan haynaa hadda aan gacanta ku haynaa wargeyska anaga daabacno anaga wareejino Ciise Faarax kaliya ma aha waay arag saxaafadeed ee waxa uu baray saxaafadeed ka ahaa iskuulka ku yaala Muqdisho oo saxaafada ku baray wariyaal imika Muqdisho si weyn looga yaqaan macallimada saxaafadu waa cadahay baraka taalaha waxay ku cadahay xawaaya qofba qofka kale uu ka aqris badan yahay waa ka hormarsan yahay daydaadii ku dhigay jira walaal baan amin amra ka mid ah oo xaqiiq haga xuliga qaabisanay sawirada calaamadaha dadka waxan baro ku jira dadba wax soo baray ma sii kidis ma agaas ma kidis ma dad baro qibrada iyo way aragnimada u leeyahay ka shaqeynta saxaafada Ciise Faarax Maxamed waxa uu kula wadaagay dhalinyarada jecel ku biirida ama ka shaqeynta saxaafada in ay qaataan taladan ana waxa fariinteedu waa cadahay wax kale ay ku cadahay waxa waaye waa arkay dhalinyarada inta joogta dhan وجاه إبراهيم وحرب هذا دس وحنا أخيان هذا نوح أخرين هرمر مسمين كيس وحوايا ورقد أنت تاله أنا يست أسويت ما هذا آخر يست أكون نقطة كل نقطة هذا كيس ويس إنك أوجد ولا عاون أتلا هيك دنا كوجد وحوا مر هذا وح أخرين يست مر هرب مسمين كيس هذا نوح أخرين ولا جام مسمين كيس أبقى وريها يا مجرانسها وأنا وح بنا أخرين هذا بس وحب أخرين وحبط ما قبلنا دان وواحد مسمين كيس آمن حاج حسين محمد راضي هاي تلفشنك قرق الصوماليا مقدشو